dadka qaar waxay garanayaan kaliya magaca Erdogan balse badi dadka ma oga qisadiisa la yaabka leh ee adkaysiga ka samaysan maxaad ka ogtahay taariikhda iyo nolosha Erdogan ma la socotaa in waddada dhinaceeda uu biyo iyo rooti ku iibin jiray xabsigii uu waqti dheer galay si uu ugu dambeyn u noqdo hogaamiyaha madaxda waddamada islaamka waqtigan in aabihiisa uu usbuuc walba ka sugu jiray lacag ka yar $1 si uu magaalo joog uga dhigto xitaa dadka qaar ma oga inuu ahaa xidig weyn oo kubadda cagta ah sababtii uu ku diiday inuu u ciyaaro kooxda Fenerbahce oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn dalka Turkiga iyo sidoo kale ka hadalka sira badan oo aadan weligaa maqlin oo ku aadan nolosha madaxweynaha waqtigan ee dalka Turkiga inta aanan gudagelin waxaan si weyn kaaga codsanaynaa haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro inaad like saarto si saaxiibo badan uu u gaaro una share gareey asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale Recep Tayyip Erdogan waa madaxweynihii 12-aad ahna madaxweynaha haatan ku fadhiya kursiga laga hoggaamiyo dalka Turkiga waxa uu ku dhashay degmada Kasimpaasha taasi oo ka mid ah degmooyinka iyo magaalooyinka magaca iyo taariikhda weyn ku leh Istanbul 26-kii bishii Februari sanadkii 1914 aabihiis waxaa loogu yeeri jiray Axmed Erdogan kaasi oo dhashay sanadkii 1905 islamarkaana geeriyooday isagoo da'diisu ay tahay 83 sano jir sidoo kale hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Tanzil Erdogan taasi oo geeriyootay sanadkii 2011 markaas oo ay da'deedu ahayd 87 sano Erdogan ayaa ku soo barbaaray kuna soo qaatay badi waqtigiisa caruurnimo magaalada Ra'iis halkaas uu aabihiis ka tirsanaa ciidamada ilaalinta xeebaha waxaa la sheegaa in qoyskiisu ay dib ugu soo laabteen magaalada caalamiga ah ee Istanbul markii Erdogan uu jiray 13 sano Erdogan waxaa la dhashay oo walaalo la ah 3 wiil oo kala ah Mustafa, Maxamed iyo Xasan halka sidoo kale ay la dhalatay gabar lagu magacaabo Faisal madaxweyne Erdogan ayaa ka qalinjabiyay dugsigiisii hoose Kasimpaasha Piyali Primary School sanadkii 1956 halka dugsigiisii sare uu kaga baxay Imaam Xatib sanadkii 1973 iskuulka Imaam Xatib ayaa manhajkiisa waxbarashada uu ku saleysnaa barashada culuumta Islaamka sida barashada iyo xidinta Qur'aanka Kariimka taariikh nololeedka iyo siirada Rasuulkeena suuban nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee iyo waliba barashada luqadda carabiga Erdogan ayaa higsanaya inuu ka mid noqdo ardayda wax ka barata jaamacadda Ankara University taasoo caan ku ahayd dhigista political science ama culuumta siyaasadda iyadoo siyaasiyiin badan oo magac ku leh waddanka Turkiga ay wax ka soo barteen jaamacaddaasi balse nasiib darro jaamacaddan ayaan ogolaashaan ma admission siin jirin ardayda ka soo baxay Imaam Xatib sabab la xiriirtay inay fahansan yihiin in ardayda ka soo baxday iskuulkaasi aysan wax badan kala qabsan karin culuumta lagu bixinayo jaamacadooda kadib diidmadaasi Erdogan ayaa mar labaad bilaabay dugsiga sare ee Ayub High School kaasi oo manhajkiisu uusan ahayn mid kaliya qaas u ah kaliya barashada culuumta diiniga kadib waxbarashadiisii dugsigiisii sare Erdogan ayaa bilaabay jaamacadda Aksaray taasoo hadda loo yaqaan Marmara University isagoo ka qalinjabiyay kulliyadda dhaqaalaha iyo maamulka marka dib loogu laabto dhalinyarnimadiisa waxaa la sheegaa in Erdogan uu ku soo koray xaalado iyo duruufo aad u adag isagoo aabihiisa Axmed Erdogan uu siin jiray lacag gaaraysa 2.5 lira taasoo u dhiganta wax ka yar $1 isbuucii Erdogan ayaa la sheegaa inuu laamiyada waddanka Turkiga ku iibin jiray caagado biyo ah isagoo markaasi ka faa'iideysanaya saxmadaha iyo dadka badan ee bustajooyinka baabuurta ka raacaya sidoo kale Erdogan ayaa rooti ku wareejin jiray waddooyinka waddanka Turkiga si uu nolosha qoyskiisa u maareeyo sidoo kale waxaa iyadana xusid mudan inuu ahaa madaxweyne Erdogan ciyaaryahan aad xariif uga ciyaarista kubadda cagta iyadoo la xasuustay inuu kooxda kubadda cagta Fenerbahce ay isku day sameysay taasoo ay ku daneynaysay inay la seexato Erdogan balse aabihiis ayaa is-hortaa ku sameeyay oo diiday inuu ka mid noqdo kooxdaasi madaxweyne Erdogan iyo xaaskiisa Emine Gulban ayaa ah waalidiinta laba wiil oo kale ah Axmed Burak iyo Nicmatin Bilal sidoo kale waxa ay iska dhaleen laba gabdhood oo loo kala yaqaano Esra iyo Sumaya marka dib loogu laabto xusuusta bilowga siyaasadiisa waxa uu ka soo muuqday kuna biiray xisbigii loogu yeeri jiray magaca haliyada siyaasadda Islaamka taasi oo ay xusid mudan tahay in xisbigani uu hoggaamiyo ahaa Nicmatin Erbakan
kaasiyo noqday raisul wasaaraha dalka Turkiga intii u dhaxeysay sanadii 1996 ilaa 1997 Erbakan ayaa xilka raisul wasaarnimo awood looga faramarojiyay iyadoo militaryga waddanka Turkiga ay qasab uga dhigeen in kursigiisa uu ka dego iyadoo markaas la mamnuucay xisbiyada ku dhisan ama ku xeel dheer dhanka diimaha doorasho la qabtay 27-kii bishii Maaj sanadkii 1994 ayaa Recep Tayyip Erdogan uu ku guuleystay inuu noqdo maayarka ama duqa magaalada Istanbul isagoo celcelis ahaan helay codad gaaraya 25.19% markaasina waxay daadiisu ahayd sida la diiwaan geliyay 40 sano guushiisii yahanashada kursiga maayarnimo isagoo ku guuleystay inuu wax ka qabto biyo la'aan ba'an oo xilligaasi ka jirtay Istanbul iyo wadooyinka waddanka Turkiga oo ahaa kuwa burbursan sidoo kale waxa iyadana aad loogu xasuustaa in Erdogan uu meel mariyay xeerar iyo mashruucyo lagu yareeyay wasaqda warshadaha ay hawada ku sii daayaan muddadii uu ahaa maayarka madduqa magaalada Istanbul Erdogan ayaa ka dhiga magaaladiisa mid bilicdeedu ay aad u sarreyso lana jaan qaadi karta magaalooyinka xilligaasi aadka ugu quruxda badnaa caalamka waxqabadkiisa ayaa u horseeday inuu ku guuleysto abaalmarinno fara badan oo maxalli ah sanadku markii uu ahaa 1989-kii ayaa Erdogan lagu eedeeyay khudbad uu meel fagaaraha ka jeediyay inay sababtay kacdoon aad u fara badan iyo mudaharaadyo waaweyn oo maalmo badan ka socday gudaha dalka Turkiga khudbadaasi kicisay dadka aadka u fara badan aadkana loo dhaleeceeyay ayaa waxa uu ka soo qaatay gabay uu lahaa siya oo ahaa qoraa gabyaha iyo siyaasi caan ah oo aad looga yaqaano waddanka Turkiga gabaygan erayada ku jira ayaa masjidka ka dhigayay xerooyin sidoo kale gabaygan waxa uu minaaradaha masaajidda ku sifeynayay midiyo gabaygan ayaa sabab u noqday in Erdogan uu xilkiisii maayarnimo ku waayo uuna ku mutaysto ganax gaaraya 10 bilood walow cafis loo fidiyey oo keliya uu xirnaa 4 bilood waxaase mushkiladda ugu weyn ay noqotay in laga mamnuucay in gebi ahaanba saaxadda siyaasadda iyo inuu musharax noqdo taasi waxay ahayd xindaab weyn oo hortaagan noqoshada mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan Turkiga laakiin kadib markii laga sii daayay xabsiga sanadkii 1999-kii wuxuu dib ugu noqday siyaasadda isagoo la midoobay xisbigii uu hoggaaminayay Erbakan Erdogan iyo saaxiibkiisa ayaa wada sameeyay xisbi loogu magac daray xisbiga cadaalada iyo horumarinta xisbigan ayaa ku guuleystay doorashada baarlamaanka sanadkii 2002 balse xukunkii 1998-kii ku dhacay Erdogan ayaa u saamixi waayay inuu u safto una tartamo jagada ra'iisul wasaarnimo balse nasiib wanaag waxaa beddel lagu sameeyay dastuurka waddanka Turkiga dhamaadkii sanadkii 2002 waxaana go'aankaasi uu gabi ahaan basuuliyay kana taqallusay xukunkii saarnaa Erdogan ee ahaa inuusan musharax noqon karin waqti ka mid ah waqtiyadiisa nolosha doorasho dhacday Maaj 9-kii 2003 ayaa Erdogan wuxuu ku guuleystay doorashada jagada ra'iisul wasaarnimo ee dalkaasi Turkiga isagoo la wareegay xafiiska May 14-kii 2003 xilka ra'iisul wasaarnimo ayaa wuxuu ahaayay muddo gaaraysa 11 sanadood intii u dhaxeysay 2003 ilaa 2014 dadka qaar ayaa ku fikirayay in xilligaasi ay ahayd dhamaadka waqtigiisa siyaasadda laakiin waxa uu dhigay iskoor aan caadi ahayn markii ay taariikhdu ku xusnay 10-kii Agoosto 2014 ayaa Erdogan wuxuu ku guuleystay doorashada iyo jagada madaxweyne ee dalka Turkiga iyadoo muddadii uu xilka hayay lagu xasuusto isku daygii military ee dhicisoobay taasoo lagu inqilaabi rabay ama xukunka loogu tuuri rabay dowladda uu hoggaaminayay Erdogan sanadkii 2016-kii bishii July 2 sano kadib waxaa mar labaad lagu sharfay inuu hoggaamiyo noqdo waddanka Turkiga Ra'iiska waddanka Turkiga ee Erdogan ayaa haatan loo aqoonsan yahay qaaid ama hoggaamiye ruuxi ah oo dalkiisa iyo dhammaan caalamka Islaamka waxaana lagu tilmaamaa hoggaamiyaha Islaamka oo dhan isagoo magacaasina ku hantay wadamqashada iyo gargaarida wadamada Islaamka sida waddankeena Soomaaliya oo aynu wada ogsoonahay kaalintii uu ku lahaa horumarka dhaqaalaha aynu ku tallaabsanay dhowrkii sano ee la soo dhaafay madaxweyne Erdogan ayaa iminka tusaale u ah qof walba oo raba inuu hoggaamiye noqdo isagoo noloshiisa ka soo bilaabay meel aad u hooseysa wuxuuna ka mid yahay hoggaamiyeyaasha farakutirska ah ee dhammaan caalamka laga jecel yahay waa hoggaamiye degay qalbiga muwaadiniintiisa iyo guud ahaanba qalbiga ummadda Islaamka waana haliye ay ku faanaan dhammaan muslimiinta waana hoggaamiye aan marna u jixin quwadaha ka awoodda weyn
ee inta badan la sheego waana mid la xisaabtama wadan walba caalamka ah qowdu doonaba hal ahaado yelkeeda daawade hadii aad wax badan ka faantay si aan u soo badino muqaalada noocaan oo kala ah isku day inaad like saarto iskuna day inaad share gareyso warbixintan waxaa diyaariyay al ustaad maxamed kadiye anigoo shaafino ah ayaa idin soo jeedinayay aad ku mahadsantahay daawashada muqaalkan.